دوكسيغا فعاوين لي عثمان عبد علي اسكول ايا مانتا قبصدي مناسبة دا سنة دوكسيات كلاباكون تدبية طبان يلاباكون سيدية دي طبان حانا مناسبة دا سي سوبوح دا في اردي دا وحكا براتا دوكسيغا سي والدين معالمين دوميها وحبرشا دا قبل كتوغلر ايا مرت شرف كلاه وحانا وغورين بالكا سي كاد لي مامراها ايا معالمين تا دوكسيغا سي يغو كدير ادي كوبعا وحبرشا دا ايا هرمركا وطالين تا دوكسيغو كتلابسان ايا مالين بمالين تاكدن بيسا افرتاح افنا دولو اسكوتشرا ayeen maanta qabanayna marka ardayda qali jabisay dadka waxaanu iyaga ugu hambalyeynaynaa waxbarashadoodii heerkay ka gaareen iyo dugsiga sare ay u gudbeen iyo ilaalay waxbarashadu dhammaan ee ay wax sii bartaan oo ay meel walba la tagaan wanaaggii iyo sharafkii ay halkan ku joogeen ardayda dugsiga ku soo hadhay ee abaalgudada la guddoonsiinayo iyagana waxaa la gudboon oo aanu kula talinaynaa inay ardaydoodii hore ka baxday dugsiga mar walba sida ay samayn jireen ku daydaan kuwa dugsiga caawiyey ee bushaaradii iyo dhaskii ka muuqday ka baabiyey rinjiga iyo istamarka sida waxaan u mariyey waa arday yaro ardayda dugsiga ku hadhay waxa looga baahanyahay waxbarasho kuwii hore uga baxay iyo kuwa sanadkan ka baxayna inay waxbarashooda sii siyaadiyaan oo sii kordhiyaan aad iyo aad baan idiin salaamaynaa waxaan hambalyaa u dirayaa ardaydii sanadkan baxday inkastoo aanay kaalimaha hore ka muuqan haddana ku baxay darajooyin fiican waxaan leeyahay dadaalkiinu halka ayaanu ku joogin inta ayeen ka badanba waa laydinka fadhiyaa meel kastaa tagtaana waxaad ku faanaysaan magaca cismaan cabdicali inuu yahay halkii aad waxbarashada aad maanta ku faanaysaan aad ka soo hesheen insha allah waxaan rajaynaynaa inaanu waxqabadkan aan maanta qabannay aanu noqon kii koowaad iyo kii labaad ee uu noqdo uu noqon doono kii koowaad aan noqon kii labaad iyo kii saddexaad aan intaa aan ku sii kordhin doono idinkuna aad nagu dayan doontaan insha allah waxayaguna madashaasi ka hadlay ardayda wax ka barata dugsigaasi cismaan cabdicali waxaanay ku booriyeen ardayda iyo macalimiinta kala duwan ee dugsigani in ay sii wadaan dadaalka iyo horumarka ay ku sii tallaabsanayaan walaqad wasayna aladiina uutul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah inikee ku iniga horeeya waxaan u dardaaranay inaa ilaah ka baqdaa rasuulkuna sal allah alay slam waxaan yidhi ittaqu llah xaysamaa kuntu wattaba siyata xasana tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhulqi xasan rasuulkuna sal allah alay slam wuxuu yidhi meel kasta aad joogto ilaahay ka baq waqti kasta aad joogtid ilaahay ka baq waan ka soo jeedinayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey ee shanta salaadood la soo faray ee sitratulmuntaha la gaarsiiyey meel aanu markaasi aanu jibriil gaarin aanu bashar kale aanu gaarin jibriil oo ah malaa'igtaka ugu sharafta badan le xataa aanu gaadhin gabagabadiina waxaa madashaasi soo afmeeray guddoomiyaha waxbarashada gobolka togdheer xasan jaamac oday waxaanu ku dheeraaday taariikhda iyo manfaca uu dugsiga cismaan cabdicali ku leeyahay dalka iyo dadkaba dugsigan aynu xafladdiisa maanta joogno ee la yidhaahdo cismaan cabdicali taariikh ahaan haddaynu dib u yar jalleecno wuxuu ahaa dugsigii saddexaad ee laga sameeyey burco dugsigii saddexaad ee burco laga dhiso waxaa ka horreeyey dugsiga togdheer oo laba qaybood oo a iyo b aha isna c buu la baxay iyo dugsiga sheekh yuusuf oo dugsiga dhexe gobolka togdheer lahaaba ama burcaba lahayd maamulihii magaciisu iminka ku xardhan yahay waa maamulihii ugu horreeyey qabsaday dabeetana isagoo dugsiga wax yar maamul ka ahaa ayuu xijaabtay isku soo wada duub oo dugsigan cismaan cabdicali ayaa ka mid a dugsiyada taariikhda faca weyn ku leh waddanka waxaanu muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsanaya horumar wax ku oolaa maxamed xasan diiriya maxamed jookar telefishinka caalamiga ariel t v burco